اللهم وفقنا لما تحبه وترضى وغرين انت ادبيديد الهي با مهدله رونتي ابارتاس iyo dhibaatada dalkeena ku habsatay muddo ugu dambeysay ilaa laba bilood ba waa loo taagnaa rag iyo dumar waa loo shaqeynayay meel walba dadkan qurbaha jooga khaasatan iyo kuwa gudaha ugu ordayeen anaga dadka ay halkan isugu nimid waxaan ka midnahay oo gudidi frontariga ahayd ee khaasatan magaalada London imikana waxaan jecelahay walaalaha hal qodob inaan anigu xasuusiyo ah dadii oo muslimiinta ahi waxa weeye hadaynaan wax isku dardarsan hadaynaan maskaxda iyo shilinka iyo caqliga aynaan midayn wixiin waxba tarimayaan waxaan leeyahay walaalaha meel kasta jooga aan ugu baaqayaa qof walowba horta waxaad baxsanaysaa waxa weeye wax adiga ku anfacayay mar labaadkana waxa weeye waa waxaynu leenahay kaga hortegayno naftaada ka qaad oo naftaada u qaad ah min qawli illahi jalla wacala in allaha ishtaraa min almuminiina anfusahum waamwaalahum bianna lahum ljanna ilaahay wuxuu ui jannada iga iibsada oo waxay igaga iibsataan xoolihiina nafta yayna siiyey ilaahay jannada yaale alle maalka yaa bixiya alle waa waxayga igaga iibso intaa dabadeed waxaan leeyahay walaalayaal maanta halka dad gudiday abaarahan dad badan oo ka mid aanu ku joognaa waxaanu iclaaminaynaa dadka u sheegaynaa in la qaban doono shir weyn oo ka dhici doono magaalada London anigu kelmadeyda waxaan kaga baxayaa dad yahow faqul tustaqfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran baa ilaahay yidhi dembi dhaafna aan la nimaadno aynu wax isku darsanno aynu wada guntanno bismillaah waxa weeyaan haddii aan aniguna u baxo kelmadda walaalaha London ku nool waxa aanu ugu baaqaynaa shir east London ayaanu ku qaban doonaa 14-ka bisha waxa weeye dhismaha la yidhaahdo water lily ee safaaradda Soomaaliland ay ku taalo muxuu ahaa ayaanu doonaynaa inaanu shirka ku qabanno shirku wuxuu bilaabmi doonaa 6-da ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa intii aynu ka gaadhno waynu sii wadaynaa muxuu ahaa waxa aanu doonaynaa in dadku isugu yimaado cross to London in ay isugu yimaadaan juhdi isku mid ah ama waqti isku mid ah ay fundraising sameeyaan oo ay walaalahood caawiyaan dhaxanta ku jira bishan waa bilihii ugu adkaa ee dhaxantu joogtay dadka xoolihii ay haysteen farahooda ka baxeen in aynu caawino oo aynu isu tacaawino oo watacaawun calbari wataqwa aynu noqono oo aynu noqono tigidhka kaa dhimo waxla wixii kaaga dhiman inaad aakhiro ku faa'isto waxa aynu waqtigii aynu ka faa'iidaysan lahayn way waa waqti gaajo marka waxaan u baahanahay in laga soo qayb galo qof walba niyad saalaxa iyo qalbi wanaagsan noogu kaalay bismillaahi raxmaani raxiim horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa kalsan oo qayb weyn ka qaata ururinta iyo abaabulka sida dadka abaaruhu ay ku habsadeen Soomaaliland uga caawiya abaaraha iminka way nagu soo noqnoqonayaan waxaa lagama maarmaana oo la og yahay maanta in abaartani tii ka horreysay ay ahayd un bishii sanadkii hore tegay in galbeedka abaari ka dhacday maantana bargeyga ka dhacday inkastoo sidaa tahay haddana dadka qurbaha jooga weli waxay u heegan yihiin inay mar labaad iyo mar saddexaadba ay abaaraha qayb ka qaataan raxmaan raxiim walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم هذا برغو مهدقيا تيفي غرنكا هون كيبلكا يكرسن تيفي وأن فلنا إن في عنو سيدين دونا برنامج كان كساب سن شركة دعوة دورة سبت دن سو سعطة والله وقل من أيو أبارة هدل كيني كان عاي أنا وفرنتان قبيني عاي وحيتاه وحلي ريال لندن ترتنبع لغوشري هاتين ريو كينهاي shirkana waa shirkii London qaaraanka ugu ururinaysay abaaraha dalkeena iyo dadkeena aafeeyay ee hooyooyinka iyo caruurta iyo waayeelka aafada ku noqday London oo ah xaruntii ugu weynada dadka reer Soomaaliland joogeen baanu ka bilownay gudigani laba bilood buu soo shaqeynayay habeen iyo maalin buu maalinna iiska maalin saawdka maalin waska maalinba meel taagnaa natiijadii waxay noqotay in 14-ka bisha water lily la isugu yimaaday east London
walla tartamaya reer London oo hada tartanka ku guuldareysataan oo umadiina u gurmataan ku tartami waydaan inaga dhibaato inuu noqonaysa waxa idin ka codsanaya mudane iyo marwo iyo inaan iskuul ku jiray iyo odeyba in si waayeelnimo ah wax kasnimo leh oo sharaf leh oo iimaan leh oo gobolnimo ku jirto in looga soo qayb galo shirka 14 ka dhici doona Waterloo East London waa sabtida soo socota waa la tartamaya shirkaasi markuu ka dhaco East London sabtidan soo socota inoo dhaco magaalooyinka kale ee outside London ah ayaa loo gudmi doonaa labada bilood ee soo socda hadii aan la ka dhigo bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan TV-yada sida habsimida ay uga qayb qaadanayaan ay ugu adeegayaan bulshada Soomaaliland iyo aaraha ka dhacay gobollada bari guddidan halkan aan ku taaganahay waxaa noo ilaansan oo aan maanta halkan u taaganahay inaad nagala soo qayb gashaan shir loogu gargaarayo dadka abaaruhu ay aafeeyeen shirkaas oo ka dhici doona Waterloo London 14 bisha saacadda oo ah 6 galabnimo waxaan jecel lahayn dhammaan walaalaha Soomaaliland iyo inta kale ee muxsiniintaaba inay nagala soo qayb qaataan oo ay si mugle u soo buuxiyaan insha Allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dardar sidii loo gelin lahaa mucaawino degdeg loola gaari lahaa dadka tabaaleysan iyo dadka xoolahoodi baxeen oo qof walbaaba jeebada uu gacanta geliyo oo ka qayb qaato gurmadka abaaraha